بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يالي مروين تليها أوسرية ملترقة إتوبيا وريسي أوسيي إذا عد أي لاذا هي رير يوروب أما إنجريسكا وحاء تلمامي مروي حلقوي دي سؤالة قصية ملترقي سي أو قدا صوماليا صور لوبتي حدودها وحو يري أنه أمنيجينا وحو كجرا إن أمنيجا صوماليا وسوغنيه ورئيسك أو كوب حي أفك إنجليزية وحط المامي مرة ورانا إنه سيد أويري وضن سياسة دي سو أي تهاي هاد والبكير العكسية إن أو أصعب تمو سيد وضن ك سوماليا دولة ما أنت كتشر تأكله سيد أي كرق ما يسو مرحدي اللدريستاي وضن كاسي حكومات نوعاسي اي كجرتو وحا إتوبيا اي كو قصبانت هايو يري ان امنيجي دا سي اي اسوغتو كوا سياسة دودو صعبينتا اي تهاي هادوال بكيلا عكسية اسعبتو ماهي انا اسكا قبتان وحو تلمامي هاول قلادا وان باللوني وين السعودان استراتيجية دا gobolka ayaana sida ah amniga gobolka in la sugaana waa sharci waana waajib wuxuu tilmaamay eray afkaygu uu ka xishoonayo wuxuu yiri siyaasadda xukuumadda Soomaaliya maanta ka talisa uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaqmaayo waxa loo yaqaanaa buu yiri political prostitution oo macneedu ويهي اما اي معنيدو تهي جملة داسي سياسة دا شرموطة دا مركا وحوكوت المامي حكومة دا الصوماليا ومدحويني حسن شيق وهو قامينا يو سياسة دا ماانتا اي كورنق ميسو اما حسن شيق سياسة دا مدحتنمة دا الصوماليا او استعمالا يو اريقا اه political prostitution مركا سياسة درادد luqad adag buu ku hadlay taliyaha militaryga Ethiopia hawlgalada way socdaan buu yiri lana macnaheedu mana joogsanayaan ilaa amniga gobolka gacanta lagu dhigo Ethiopia waxay sheegtay wareysigan aan ku jirin in Xasan Sheekh Maxamuud inuu baxa ay tahay inuu jooga aysan ahayn marka sida awgeed intaasan idin la wadaagaynay hawlgalada inay bilowdeen de maantaan idin sheegney waxaan idin sheegney ciidamada Ethiopia in ay soo gaareen gudaha Soomaaliya dowlad goboladan markaysay Hiiraan dowlad hadda waa Mainland gedo garoonka dowlad tangigi Ethiopia ma ku wareegsaday oralkii ciidamada ma ku wareegsaday ma soo galeen mise ma soo gelin waxaan u maleynayaa tusaale ayaa rabtaan cadeyn facebook ayaan soo dhigi doonaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo meesha kala socda si kastoo ay ahaataba ciidamada Ethiopia maanta way soo galeen gudaha wadanka Soomaaliya sidan live idin kugu sheegayney shixnado hub ahna waa la soo wadaa oo tirabeel ah lafta gareen ugu horeeyo marka wareysigaasi waa wareysi adduunka oo dhan hadda ay wadaan oo miiska saaran taliyaha militaryga Ethiopia markaysa wareysiga uu dhiibay oo si gaar ah wariyasha iyo siyaasiinta caalamka u soo qaateen ay leeyihiin political prostitution macnihi eregaasi sarkaalkaasi Ethiopianka uu adeegsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsanayo sheekada way kula shahay bay ku macneeynaayaan marka kolay meel loo soo qalab qaaday oo taangi ay soo galeen horaan kugu sheegay meel sahlan maan marka waa idin salaamayna hadii ilaahay uu ka raali noqdo dalka xaalad kale uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ilaahay xalay ma seexanin hadda wuxuu leeyahay dan qaran ayaan sameeyneyna dan qaran hadda iko ayaan dhawi talaan diibnay dadka isu keenaan dhan hadda marka isu keenidii uu rabaa dan qaran dan qaran macnaheedu dadka oo dhan imaada hadaan tashanayna saas muxuu u leeyahay
dowlad baa baydhabo lagu dhisi rabaa. Taraadan idin sheegay dowlad ayaa soo socota. Marka dowladdaasi intaysan imaanin, annaga waxaan dhahnay xasan sheekh uu tashi samayso, ummadda la fariiso. Hadda ii kow maxaan qabanaa dhaha, dhiiqadan waa gasheen, laifaan ka sheegna haddaad nala socoteen. Now marka ay taagan tahay Ethiopia ay leedahay, xasan sheekh wuxuu ku dhaqmayaa political prostitution, siyaasaduu ka macsiyaysanayaa, macsiyada siyaasaduu samaynayaa. Luuqaddaasi adag marka lagula hadlay, dan qaranaa la soo dejiyay, himilo qaran waa maqalnay, badbaado qaran waa maqalnay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana dan qaran. Marka dan qaran xaggee geyn doontaa tiimkan? Su'aal from why. Marka dulli qaranaa lagu macnayn doonaa say ila tahay dan qaran? Ha, marka wixii wax la soo alifaaba markaan taangiya yimaaday, taangi hadduu yimaadana kaftan maaha, baasha kaftan way ka tagtay. 37 la siinayo shacab ama ma a dowlad unbaa la siiyaa. 37 ruushkana siiyey markii Ethiopia aan diyaaradooda iska celi weynay. 37-naa la keenay baydhabo, shilkayaalaa la keenay, beke am xisaab male, baasuuka xisaab male, dhalaaliye xisaab male, dulaliye xisaab male. Meeshaan waa lagu kala baxay hiiraan. Inta hub loo keenay ilaahay baa og. Beenaale, okay, beentaydaa iska wataa, adna ma arkaysa dembiga qaado. Marka waa idin salaamaynaa insha allahu tacaala. Xasan sheekh maxamuud dadkii la oran jiray mailand ayuu cimaamad iyo sabeen lafta gareen haddii sababaha laga soo celiyuu taagay. Arrinta meeshaasay maraysaa, aragaane waxay ku dhammaato. Wixii dhuuse aan mooday xaaray igu noqdeen bay noqoto, wallaahi way soo galeen, ilaa iyo siinka dheerna way socon doonaan. Ha ka shakinin. Dardaarankeenna waxa weeye camalkana ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Annagu waxaanu leenahay dalka ha loo turo. Shisheeye dabada lala gala macno ma samaynaysee? Sistam baa dhisnaa, dowlad baa dhisnayd, ciidamaa dhisnaa, dalka ha loo turo, ha lays ogolaada. Soomaaliyey dalka shisheeye inaan la kala safanno macno ma samaynayso. Intaasaan dardaarmaynaa. Haddii la diidana qof walba, hadde ma arkaysee meeshu futada la geli karo, ha la galay tegaysaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye ciidama leh Jannatul Firdawsa.